waxaa loo baahan yahay walaalayaal mudulood haddaan lahay mudulood waxa weeye waa qarab qabiil way ka tageen marka waana mudulood haddii aan wax yar ka taabto waxaan leenahay mudulood waa dadka ugu nasiibka badan haddana uga nasiibka xun waa dadka ugu nasiib badan waxay ilaahay makeliyey dhul baaxaddaas leh xeebtaas ilaahay siiyey qiimahaas leh oo ilaahay siiyey marka waxa weeye mudulood wuxuu soo maray waa nimanka ugu siyaasiinta badan waa nimanka madaxweynayaasha badan waxaa loo baahan yahay dalkii iyo dadkii waxa weeye waxaa looga baahan yahay dad bay u baahan yihiin cidna uma maqna ceelna uma maqodna dalkii mudulood wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto xildhibaanadan maanta meesha joogo waxaan maaragtay kuwa ku baraarujinayaa in ummaddii ay dhiban tahay iskuullo isbitaallo elboro laamiyo waxyaalo badan oo maqan in ilaahay oo iyaga tuso si ay wax ugu qaban lahayn dadkii marka gogashaan qiimaha leh walaalaheen soo agaasimay anigu waxaan diyaar ula nahay inaan la shaqayno waxaa la yidhi soomaalidu waxay tidhaahdaa nin lagu seexdo ha seexan xil baad sidaa ha seexan marka xil baad qaadeen ummaddiyaa idiin baahan ummadda dhibaato badana haysata halyaan layska seexanin waxaa kaloo meeshaan maaragtay leenahay waa mahadsantiin nimankii agaasimayaasha ahaa oo qayb weyn mar walba ka qaata inay gogolaha u fidiyaan mudulood waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin duubabka dhaqanka mudulood siyaasiyiinta labada gole agaasimayaalka siyaasiyiin hore odayaasha dhaqanka bahda saxaafadda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxbibsalaan ilaahay baa horta mahad iska leh annagoo ah dad wada dhashay oo ehel oo wax badan isugu daran yihiin gogashaan qiimaha iyo qaayaha badan allihii isugu kaana keena mahad iska leh waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo xildhibaanada labada gole oo dhallinyarada yaryar u badan oo mudulood oo intay iswarsaday maslaxadda guud oo dadka ay mas-uulkaga ka yihiin war annagu aan isogaanno meel aan horta ka amba qaadno aan tagno hoggaan aan samaysanno iyo tale aan ku kala dambayno yihiin waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin ha garan waa inaan idin leenahay intaa kadib walaalayaal faan wax la yidhaah layskama badiyo inaan idin faaninna ma rabno waxaan rabnaa qof walba waxqabadkiisa iyo dhexuu la yimaada inaan ku abaal marino markaasna aan uga sheekaynaan doonayna inta ka horeysa muhiimadda ugu qaalisan waxay tahay dad badan oo mudulood oo isu yimid oo ismatalaanna haddana isma naqaano waxaa aad iyo aad maantaan uga mahad celinayaa xildhibaanada inta isu kaana keenay aan isku barannay dantanada guud aan u tashanno talada aana soo jeediyay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin haddaan u noqdo waxaa layska rabo walaalayaalow horta awalan mid ahaada guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo xooghayaha guud waxaan leeyahaa guddoomiye cismaan xaadooli nin tilmaan leh oo dadkan waxa dhibka ku ah diida oo in la hormaro oo dadka la hormariyo jecel annaga maqalkiisa idaacadaha aan ka maqlaynay iyo doodiisu hadafkaas aan ku ogeyn inkastoo nin qofku markuu siyaasadda galo uu midabyo badan yeelanahay calaa iyo xaal waxaan annagu u fadhinnaa oon ka doonaynaa isaga iyo golihiisa uu guddoomiyaha u yahay
وحقبض دبا إيه وحتر من دلو هدي إلهي جا ودله ما قلاد أنا جانا وحنا ركربا إن هذي قرب جوك سنو وحد كينتان ودل كيدت كوحتر هي إن سود وينو إذا نقرب قلنا أنا جانا ركربا هدي إلهي جا ودله ما قلاد دجانك عن كورنا هاي عن كورنا هاي وجاها داتكا ودولكا دير ودجانكا وين نوان هادانا داتكا ووهم ودي باتا بدانا وهانو وبيكارنا ودا تشي جود او مدة ابنيكا دولة دولة ساري سياسة يالاغانا عن كورشا كاينة هادانا ودوبا نو ميران كارين كارنا ميلفي عن النجاري دونا Soomaalida wax nagala dhaxeeyaan oo Ilaahay naga dhaliyay dhaqan suuban oo wax kula wadaagno muddo lood ha lagu dayda la yiraa in aan kula dhaqanno oo tusnana waa talada anaga ka doonahayo anigu hadalkayga badan ma haya raali ahada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wax garadka dhamaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh عبد السلام حارب هل كان ينام وقف إني سدوا إلى هجرادو مرك أن كهاد زينو كلن كان وكل سابسن حان كرادا إن وحلاقة قبضه أما حلاقة قبضه ديجان ك يدات ك مدلوت وده شيء وسود وينينا علنا نعمليو نبدأ كلو لقد واجي وحق أمني وكل سابسن عن كليه إلى بقاضب oo dhacdo ninkaad u taagneedeen waxaan leeyahay muddulood wuxuu leeyahay awood uu wax walba ku xambaari karo kuna soo gudbin karo dhacdadeedina goobjoog aad u ahaydeen waddankan aad arkaysiin oo xamar la yiraahdo mar waxaa ka istaagay mar xamar amnigiisu uu aad u qaribmay waxa uu istaagay sheekh cali dheer oo aad taqaaneen kuna fuliyey xukun islaamiya waana lagu soo mooday waqtigeedii mar dambe oo magaaladan xoogaa xiriir idan ay gashay oo dhacday dadka inta laaska qabsado guriyo lagu xirto laaska iibsadana waad ogeydeen waxa uu kacay sheekh shariif sheekh axmed waana ogeydeen ilaa heer uu gaarsiiyey midowgii maxkamadda marka waxaan leeyahay labadaas dhacdo goobjoogan wada ahayn muddulad buu awoodaa inuu sugo amniga soo najeediyo qaabkii lagu sugi lahaa taasi tii amnigan kale yahay midda kale labada gole ee maanta isu kaynay yari gogoshaana noo dhigay waa hambalyaynaya hambalyaan leeyahay aad ayna u mahadsan yihiin in laas barto laas aqoodo aaday u fiican tahay wax fiican waay marka in shaa allahu labadaas dhacdaan rabay inaan uga faa'iidaysto halkan waana salaamatin hada wabilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh